dhallinyaro ka kooban 24 qof oo tahriibayaal ah ayaa xukuumadda Soomaaliland maanta ku soo dhaweysay garoonka diyaaradaha Xigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Dhallinyaradan oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa dalka Liibiya ayaa halkaasi laga soo tarxiilay, waxaana magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ku soo dhaweeyay guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha Soomaaliland iyo wasiirada cadaaladda, shaqagelinta iyo arrimaha bulshada iyo taliyaal ka kooban ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland. Ugu horreyna waxaa dhallinyarada hadallo qaabilaad iyo soo dhaweyna halkaasi ku qaabilay oo ka jeediyey guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha Soomaaliland Cabdi Kariin iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradaha shaqagelinta iyo cadaaladda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa ku soo dhawaada waddankiini maanta idinku horeysa xurriyad halka haddaa seexataan oo ku gaajootaan halka cid idinka kicinaysa ma jirto. Wayna soo mareen, intan in ka badan baana soo martay, aanu hore usoo celinay iyagoo lugaynaya oo bid qaba oo caafimaad qaba oo aan waxba qabin, reerahoodii intay ka tageen iyagoo wheelchair saaran, aanu diyaaradda garbaha kaga soo rognay baa jiray hore. Waxa soo celintiina iska kaashaday dowladda Soomaaliland iyo hay-adaha IOM iyo UNHCR. Maanta waxa idinka farxad badan idinka hooyooyinkiin iyo qoysaskiinnii, haddaad ku dayacanto gurigaaga oo aad ku gaajooto waxaad ku haysataa xorriyad aad sidaad doonto ku yeeli karto. Anagu idin warrabi mayno dhul aanad lahayn iyo dal aanad lahayn iyo dad aan ku doonayn iyo dad sida doonan kaa yeelaya iyo dad bani aadminimadii iyo dadnimadiiba xoolonimo u beddelay oo dadkii xoolo ka dhigay, idinka maanta nooga aqoon badan oo aanu doonayna inaan wax idinka kororsanno. Waan idin soo dhaweynaynaa, waa laydin warrami doonaa sida laydin maamulaya halka laydin geynayo iminka iyo sida arrimihiin wax looga qabanayo iyo waqtiga reerihiin sarkisaan iyo wax badan baa jiri doona. Hadda mobile hay'adda iyo UNHCR idin qaybin doontaa iyo kaarar reerihiina kula hadashaan, waxoogaa yaroo lacaga laydin kusoo diri doonaa oo inta joogtaan reerihiinaydan sarag wasaaradda caafimaadku waajibkeeda idin ka qabsan doontaa. Dee waxaanuna adduunka jiro waa laydin baadhi doonaa, hudheela laydin dejin doonaa inta laydin fasixi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Anigu dee oday idin qaabil sanaan baan ahay, way joogaan mas-uuliyiintii kale. Waxaa Ilaahay mahadiya in idinkoo caafimaad qabo cagiina ku soconaya aad ku soo guriya noqotaan gurigiinii hooyo ee Eebbe subxaana wa tacaala uu idinka kaxeeyey shalay. Dhibaato kastaabaha idin soo marto waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaad nabad ku joogtaan dalkiinii hooyo. Waanu idin soo dhaweynaynaa, waxaanu idin leenahay Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa inaad nabadqab nagu soo gaadhaan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo hay'adaha UNHCR iyo IOM oo gacan weyn ka geystay runtii in ay bartan maanta aynu joognaa aynu isugu nimaado. Waxaan u mahad celinayaa intii iska kaashatay saaka inaad dalkiinaga dhulkiinaba timaadaan oo ay guud ahaan ka mid yihiin dowladda Soomaaliland iyo hay'adda IOM. Dowladda Soomaaliland oo idiin qaabilsan tahay hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranku, saaka sidii horeba loo sheegay waxaan idin leeyahay waa nasiib badan tihiin. Waa subaxii idinku nasiib badnaa intaad nooshaan intaad noolaydeen saaka. Waxaan u malaynayaa saaka muwaadinnimada iyo dalka iyo xurriyaddu qiimahay leedahay inaad saaka idin dhadham aad bilaabaysaan. Waxaa hore idinku maqnaa wax Ilaahay bixiyo wixii ugu muhiimsanaa oo ah xurriyadda cuntada iyo nolosha iyo jiifka, midna wax ma taro haddaan xurriyad haysan. Alxamdulilah, saaka waxay idin soo laabtay xurriyaddiinnii. Waxaa sidoo kale tahriibayaasha qayb ka ahaa in la soo celiyo oo soo dhaweyntooda ka qayb qaatay hay'adaha ka shaqeeya dhinaca tahriibayaasha oo ay ka mid tahay hay'adda IOM ee socdaalka adduunka. Returnees in Hargeysa Somaliland and obviously the partnership with the excellencies NDRA, UNHCR and colleagues here has led to this successful journey for the returnees. Very open ceremony to accept returnees from Libya. These are 48 people who I can imagine how it was difficult for them to reach Libya. They spent many weeks, many months. I see women and children also among them. And dhalinyaradan la hadlayaa
dee intii laydin soo dhaweynayay waa laydin soo dhaweeyey. Waxaan idiin sheegayaa in aad dee laydin geyn doono meel wanaagsan, hudheel laydin geyn doono. Dabeetana wasaaradda caafimaadku ay halkaa idinku imanayso, waad ogtihiin oo adduunka waxa ka jira cuduraa ka jira, dee meel kalena waad ka timaadeen. Marka wasaaradda caafimaadku caafimaadkiina eegaysaa, waa la idin baari doonaa. Marka intaa la idin baarayo, halkaasaad joogaysaan, in aydun sida laydin yidhaahay laydinku taliyo aad raacdaan baanu doonaynaa. Nadaafadda meesha aad tagtaan ilaalisaan baanu doonaynaa. Ilaa marka laydin baaro ay natiijadu soo baxdana, dana reerihiinni baad u tagaysaan. Marka xaaladdu saasay u socon doontaa ee wasaaradda caafimaadku idinku maamuli doontaa. Star TV Hargeysa.